nabakii qowrid iyo nabadiidka ahaa saa ka war ku soo qaaday qarxiya laba baawr oo qarxiyeen baawr ku horeeyay waxa ku qarxiyeen meel afafta hore gurgeega marka baawrka kala tana xilbaan jaafar guru deganay ku hor qarxiyeen marka qasaar kala duuna waa jira dadkii dhaawacyada mashaba waa jiraan telecom fasiga aanu hayno isku shugi doonaa dool la yiraahdo dadka shacabka ilaa hadda intaad hubto maxaa gaaray dadka magaalada wallahi walaal dadka shacabka dhimashada dhaawac waa jiraa sida ku sheegay waxay dhintana la u naxariisto waxay dhaawacna Allah caafiyo weerar kale waa soo qaadeen oo meel guud aad liiraho eel oo eelfiigay ayagana weerar ku soo qaadeen dagaalkuna hadda waa ku soo dhawaayay dibaana loo xiriyay qasaare dhimashada dhaawac alaan waa jiraana kuuri laakiin tirakoobka rasmi ah ina been sheega ba rabtaa ni weynaa dhahe waa yahay eel riga baawr qaraxa waa taqaan dadka guryaha ku dumay guryaha laga qufay waa haa ilaa hadda qaarna ayagoo noola laga soo bixina qaarna ayagoo dhinta laga soo bixina inkastoo dumar iyo caruur u badnaayeen dadka hadda dhinto arkay haddana dhimashaduna waa jirtaa dhaawacuna waa jiraa deegaanka ay soo weerareen inta u jira magaalada maxaas meeqa kilomitr soddon kilomitr u jiraa waaya deegaanka yaa hadda ku sugan ciidamadayna ku sugan ciidamadayna ku sugan ciidamadayna ku sugan khawaarijtii weerarka soo qaaday halkee laga geeyey gawaarida magaalada isku qarxisay cadowga uu adeegsaday ma magaalada banaankeeda ka yimaadeen iyagoo diyaarsan mise magaalada dhexdeeda lagu diyaariyey walaal dhanka walxooda masaceel buur inagu yimaadeen cadan ugu yimaadeen